بشارو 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 waxa lagu bishaareeyaa dadweynaha Soomaaliyeed in Kasmoos International University oo ay ka baxeen 7 dufcadood iliminka ay soo kordhisay Mr. Cusub jaamacaddu waxay ku taalaa wadanka Cameroon KIU Soomaaliya waxaad ugu hagaajin kartaa jaamacadda Green Hope Master Programs ka jaamacaddu idin haysana waxa kamida School of Business and Management Science oo aad ku baranaysaan MBA of Business Administration and Management MBA in Logistics and Supply Chain Management MBA in Human Resource Management, MBA in Project Management, Master of Science in Applied Statistics, Agriculture and Food Science waad ku baranaysaan, Master of Science in Animal Production and Veterinary Medicine, Master of Science in Crop Production, School of Security Studies, waad ku baranaysaan, Master of Security Management and Intelligence, Master of Security and Policy Studies, School of Health and Medical Science, waad ku baranaysaan, Master of Science in Public Health, Master of Reproductive Health, Master of Radiology, Master of Health Safety Management, School of Arts and Social Science waad ku baranaysaan, Master of Arts and Intelligence Relations in Diplomacy, Master of Law in International Law, Master of Arts in Urban Planning and Development, Master of Science in Educational Management, Master of Science in Public Policy and Management, iyo Master of Science in Public Administration, School of Science, Engineering and Technology waad ku baranaysaan, Master of Computer Science. Dhammaan programmadani waxay socorayaan muddo 16 bilood ah. Kala xiriir wixii faahfaahintaas dheer iyo fadlan. Eber 66 Eber 66 ama booqo www.greenhopeuniversity.edu.so Kasmoos University.org. Haddaba ka faa'iideyso fursadaasi muhiimka ah.